حفلدا سند جوردا كوباد أوركا متدوعين تها لغو مجاابو هيل دنيار أي كقصون تي دجمدا جربو حفلدا أي واحد حفلد أي كسو قيب جلن هجامين توغو سرريسا دجمدا وهجامي كيا هيا قدومي كحجين كا دجمدا جربو مدن عبد باسد إيو كوميشنير كا بوليس كا دجمدا جربو محمد علي جريهني أتكون قلب ستان and waxaan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo sanad guuradii koobaad ee ururka heel danyar ka soo wareegtay asaskiis ee dhabahaantii waxay tahay farxad aan la soo koobi karin aad baan ugu faraxsanahay dhabahaan bilaadanku wuxuu qiimo ku leeyahay inuu maskax ahaantiisa inuu wax isweydiyo marka koobaad taas yaa waxay ka timaadaa inuu qofku isku daygiisa kadib inuu guuleysto ama uunan marka koobaad helin laakiin uu ku celceliyo waana waxa koobaad ee qofku bilaadanka ku tisqaado marka uu isagu hal abuur la yimaado initiative ama creative inuu qofku noqdo oo isagu bilaabi karo shayga nabiguna wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam dadka waxa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan ka dadka kale ugu faa'iidada badan hambal yaan idin leenahay ururka heel danyarta degmada garbo sanad guuradii koobaad maadaama aan marayno xafladeedina aan fadhino hadalkii iyo murtidiina iyo wixii la odhan lahaaba uu guddoomiyuhu soo gabagabeeyey waqti gaaban aynu ku jirno aad iyo aad baan idinku hambalyeynaa waa idin garab taagannahay aad baan ugu faraxsannahay halkaa ka sii wada waan leenahay ururka waxaa la aasaasay 23-kii bisha shanaad 2020-kii wuxuu aasaasan yahay ururkani muddo sanad ah waxaana maanta aan qabsannay sanad guuradii ururka intuu aasaasnaa maadaama ay tahay bishii la aasaasay bisheeda ay gaadhay ururku wuxuu ka shaqeeyaa wuxuu caawiyaa dadka masaakiinta dadka danyarta ayuu caawiyaa ururkan waxaanu aasaasnay in baahida dadka danyarta aan ka fayno oon isku dayna inaan micnaha aan mar walba aan garab istaagno sidii aan dadka danyarta aan meel u gaadhsiin lahayn yaanu aasaasanahay ururkan cid micnaha fikir nala keentay ma jirta anaa ka dhalinyar ahaan haddaba xafladan ayaa waxaa lagu maamuusayay sanad guuradii koobaad ee ururka hiil danyar oo ah urur mutadawiciina islamarkaana u gargaara dadka danyarta ah ee ku sugan magaalada garbo maxidiin maxamed cabdulaahi Carlson TV degmada garbo.